asalaamu calaykum saaxib yaal maalin wanaagsan waa nigoo sharmaaka janalka aad naga daawanaysaana waa xogsidi maanta waxaan dhammaystiri doonaa filimkii dhex noomaray ee snak desaster qaybtiisa labaad waatan oo daabo ugu horayn intaanan muuqaalkeena ugudagelin janalka sabskrib saaro muuqaalkan noo laagaray soo gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta qaybtii hore waxay noo joogtay halkaani kooxda iyagoo aan doorasho kala haysann waxa ay ku qasban yihiin in ay raadiyaan daawada si ay u badbaadiyaan saaxiibkooda halka siilina ae u ballanqaaday inay iyaga caawin doonto kooxdiina ugu dambayn wxay usoo ambaxeen dhanka iyo keenta iyada oy hagaysa siili balse kooxdui waxa aysan garan ayaa ah in tani a qayb ay ka tahay qorshaha naaziya ee bilowgii hore maadaama ay u sheegtay addoonkeedii baanki inuu soo eego in ay baxeen ay keenta gudaha u galeen durbadiina kooxdii waxa ay ku guulaysatay inay soo dhexmaraan dhulka howdka ah iyagoo ugu dambeynna soo gaaray albaabka laga galo godka balse kooxdaani ayaa aada ugu argagaxday markay arkeen godkani inuu yahay mid gunta hoose usii qodan halka fiidmeer aada u tiro badanna ay ka soo baxayaan taasina waxa ay keentay baqdi iyo cabsi horleh si kastaba aa tee kooxdu uma haysata wax kale oo aan ahayn inay u diyaargaroobaan inay gudaha ee galaan halka silina ee u sharaxaysa aktarka filimka waxaa ku dhacay qooskeeda waxaana si deg deg daha lagu qaadayaa aabood inuu okuna aada weyn uu siiyey markii ay carruurta ahaayeen maskuna waxaa ugu dambeyn uu ku dilaacay naasi horteeda taas oo famil ay la noqdeen tan iyo yaraanteedan uu naasi uu hoos joogay laakiin qooskoodii ayaa si deg dega looga fogeeyey dadka tuulada kadib markauu aabood uu doortay inuu caawiyo askari balse ugu dambeyn waxaa lagu garaacay qhiyaanadii uu u geystay dadkiisii gudhiisi ayaana lagu qasbay inay daawadaan aabbahoodii oo hortoodii ku dhimanaya taasina waxay keentay naazi inay ka carod dadka socotada ah maadaama ay ku eedeysay inay burburiyaen farxadda qooskooda isla markaana waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan inay godkani ay galaan iyagoo bilaabay inay u socdaan xagga iyo godka mugdiga balse ma aysan hogeen baangi inuu halkaani u joogo uuna qorsheynayo inuu waxyeeleeyo qorshahooda dhammaan kooxdii markii ay gudaha godka u galeen waxay si dhaqsaa u ogaadeen geedka daawada ah isla markiina waxay isku dayeen ina islaa laadiyaan iyago oo geedka soo qabaan balse kooxda kama war haysa bangi inuu si deg dega u curiyaa miyii saaxiibkooda oo albaabkii ilaalinayay durubadiina bangi waxauu bilaabay inuu goyo xargaha kaasigoo sababay dhammaantoodii inay lumiyaan dheelaturkooda isna xakamayn kari waayaan nasiib darana ka hor inta uusan baangi si buuxdaha u goynin xarkaha waxaana si deg dega u joojisay middi soo duulaysa waxaana soo tuuro ninkii daasoonaa taasoo ku qasabtay sharwada bangi inuu markiiba halkaan isaga baxsado isla mar ahaantaana queen waxa uu ku guulaystay inuu soo qabsado geedka daawada laakiin sidoo kale waxaa goya xargii oo sababay inuu hoos fudhacos si kastaba aatikuin wuxuu si deg dega u ogaaday inay sidoo kale ay soo dhici rabto gabadhaani taasi oo sinasi ikhtiyaar aan ahayn inuu goyo xerigiisa naftiisana u horo saaxiibadii nasiibunaanka kooxda aawalba aada umaysan fogeen gunta hoose tanina waxa ay keentay gabdhihii ina isla markiiba ay usoo yaacaan dhankii asxaabtooda iyagoo oo soo degaya halka kuwiina uu saaxiibadii uu tisay in uu helay geedka daawada dib inoogu celiyay dhismaha kooxdana waxaaysan ka warhenin saaxiibadood in lasoo gaaday iyago oo la haystayaal u noqday naazi kadib markii ay gacantihi ay ku dhigtay isla markaana koxdan Wax waxay ay kusii dhex socotaa gudaha godka iyagoo isku dayayaa inay raadiyaan jidka ay uga bix lahayen godkani hoose balse waxaay markiiba ay ku guulaysteen in ay helaan qoraallo badan oo gidaarkani ku dul yaallo kuwaasi oo tilmaamaya inuu qofu ku dhexnoolaa muddo dheer halkaani waxaana la yaab leh taagi inay akarkii abouday inay sidoo kale ee halkaani ay ka hesho silsilad qalina uu abbeed u lahaa taasoo macnaheedu yahay abeed inuu weli uu nool yahay kooxdiina waxa ay sii waday inay horey usii socdaan waxaana akarkii ku guulaystay inay helaan meesha laga baxo buurtaan balse waxay sidoo kale halkaani ku arkeen ukumo waaweyn oo fara badan <muchan> oo dhulka daadsan islamarkiina waxay isku dayeen si taxadiray inay ugu baxaan goobtaani laakiin xariifkani ayaa si limafilana u darbeeyay ukuntaani taasoo keentay in ay dhulka ay ku dhacda ugu dambeyna ee jabto durbadiina masaaad weyn ayaa bilaabay inuu kooxdani uu soo ciirsado kuwaas si oo burburiyo ukuntiisa isla markaana kooxdii waxay ku guulayseen inay ka soo baxaan tawnalka iyaga oo si quusa ugu dhex ordaya keenta halka maskaani weyn uu doonaynin inuuu oggolaado in ay baxsadaan isla markaana kiin waxa uu gortay maskaani inuusan badaynaynin wuxuuna go-aansaday inay laba qayb uu kala baxaan si si u badbaadan hablaha maskana uu iyagu usoo ceelsado balse nasiib uxuu maskii waxa uu aaday dhankiiyo hablaha isagoo bilaabay inuu ceersado tanina waxa ay keentay kiin inu isla markiiba uu usoo yaco xaggooda halka hablahana uu meel geesa ugu qabsada maskii weynaa nasiib wanaanka kenna waxa uu maareeyey inuu yimaado isla wakhtigaani wuxuuna awooday inuu soo jiito dareenka maska taasoo keentay maska inuu si carar leh usoo ceersado kiinna inta uu carari kari waa uu cararay ugu dambeyna waxaa garaacay maskii weynaadhulkii si dirqiya ayuuna saga ilaaliyey inuu noqdo qadadai maska weyn si kastaba ha aatee kiin waxa uu ku dadaalay sidii uu hablaha u badbaadin lahaa ugu dambayna kooxdii halkan ayay isugu yimaadeen dhammaantoodna maskii weynaa ayaa hortoodii imaaday mana jirto meel ay kaga baxsan karaan nasiib wanaagna uaxyar ka hor inta aanan kooxda lagu yaacin qadada maska eesan noqon ninkii dahsoonaaha ayaa kusoo boday dusha sare ee maska isagoo u muuqdaa inuu xakameynaya maskaani si kastaba ha aatee waxaa naloo muujinayaa ninkaani inuu dhab ahaantii uu yahay kabtanka in ka badan labaatan sano uu ku dhex noolaa waana aabbaha toogi maadaama ay labadoodii haystaan silsilada isku mid ah waana tan iyo markii ay toogi ee dhalaeltay sisaladii la siiyey durbadiina waa ay isku duubtay iyago oo wada ilmeynaya halka kabtankana uu bilaabay inuu sheegay inuu isaga uu ka badbaaday weerarkii maska balse ugu dambeen uu ogaaday dhammaan saaxiibadii in lagu yaacay geedkani hoostiisii ayuuna si limafilaana ugu helay ukunta maska taasoo u suurta gashay inuu maskani si qoosaaana usoo koriyo si kastaba aatee kooxdani waxay garwaaqsan yihiin in dagaalku uusan weli dhammaanin waayo si deg dega waa inay ugu noqdaan tuuladda siu badbaadiyaan saaxiibadood isla mar ahaantana gini waxa gacantooda ku hada cadowgoodii naazi iyada uu weheliyey sawirqaada david halka naazi aena sii waday in ay bahdisho gini iyada oo garaacaysa nasiibunaagnasile waxaay ka guulaysatay inay timaado iyada oo walaasheed ugaxeehaysa gudaha dhismaha waxaynu iskudayaysaa walaasheedii in ay ku qancisa dadka socotada inay sii daayaan laakiin hadalkeedii ayaa noqday mid aan waxba tarayn maadaama naazi ay si buuxda ugu sheegtay inay ka argoosanayso si kasaba hatay arrintaani ayaa daaha laga qaadayaa inay tahay arrin lagu mashquulinayo naazi iyada oo kooxda si dhuumaaleys ugusoo dhuumanayaan saaxiibadood isla markaana waxay bilaabeen inay ka furaan xargaha iyago oo sii daanaya sawirkaadadavid ayayna durbadiiba bilaabeen inay daawada ay siiyaan balse waxa markiiba ogaaday bangi arrimuhun waa ay ka sii dareen markii ay naazi ee dibadda usoo baxday iyadoo bilowday inay garacdo trumba si degdega ayana ugu yertay maskii weynaa waxaana daaha laga qaadayaa naazi maskaani ay gacanta ee ku haystan iyo yaraanteeda nasiib wanaagna kabtankii ayaana isna halkaani yimid waxa uuna si degdega ugu yeray maskiisii si u ilaaliya kooxdani halkan ayaana labadii mas ee waaweynaa ay bilaabeen ina si caraleh laakiin naazi ayaa diiday inay si fudud ee u baxsadaan dadkaani kabtanka ayaana u sheegay kooxdani dhewarkiisii in ay maraan baangi ayaana si deg dega u soo weerary ninkii dahsoonaa laakiin waxaaiska cad baangi inuusan la tartami karin kabtanka maadaama uu aada uga xoog badan yah dhulkii ayunu ku garaacay islamar ahaantana gini waxai soo aaday xaggii naazi iyada oo soo weyraraysaa waxayna maamushay inay ku garaacdo dhuulka ugu dambayna naazi waxay biloawday inay halkaani isaga cararto iyada oo ku dhex dhuumanaysa marooyinkani soo laadlaada si ee gadaal ugu timaada una disha gina balse nasiibunaa gini waxaa ku guulaystayina anaazi kana qaada mindidii ee wade kahor intaaysan laadin dhan kale kabtankii waxa uu sii waday in sii maamulo dagaalka maadaama uu bangi uu dhorijar uu xabadka uu ka geliyay mindi balse bangi ayaa diiday inuu si sahala isugu dhiibo isla markaana mindi ayuu kabtankii geliyey tanina waxaay kabtankii ku qasabtay inuu iska riexo bangi ka hor inta uusan kusoo tuurin mindidii isaga oo dilaya si kastaba aatee tani waxaay keentay kabtankii inuu si xun u dhaawacmo halka agtarada filimka toogi ee xaggii aabeed usoo carartay iyada oo laabta gelinaysa ugu dambeynna aabbaheedii waxa uu ku dhintay gacmaheedii isaga o kujir isla markaana labadii mas ee waaweynaa waxa ay sii wadeen inay si caraleh u dagaalamaan halka maskii kabtanka waxa uu maareeyey maskii weynaa isagoo bilaabay inuu ku warwareegto balse maskii weynaa ayaa guda galay inuu si caraleh u garaaco isaga oo dhulka ku tuuraya ugu dambaynna waxa uu abooday inuu qoorta uu ka jebiyo si carar leh ayuuna ugu guuxay guushiisa dhankale giina ayaa usoo dhaqaaday xaggii inaasi si ay isugu daydo in ay dhammaystirto laakiin waxaa si degdega ugu soo dhawaaday maskii weynaa isagoo raba inuu ku yaaco siilia ayaana aragtay markiiba xaggeedii ayay usoo carartay si u badbaadiso ayaa si degdega giina ugu garaacay gadaarkaani insuwraangina waxaay maamushay inay soo kabsato waxaana soo qabsatay bamgacmeedkaani iyada oo bamkaani ku qarxinaysa wejiga maska gebiyahaanna maskii waxa ay tirtay aragii tanina waxa ay keentay maskii weynaa inuu si indha la-aana usoo weeraro kooxdaani halkan asia ay isku dayday maskaani weyn inay ka celiso walaashad laakiin iyadiii ayuuba cunaybo dibadna kooxdai elbaraksiyadani waxay u oggolaatay inay halkaani isaga soo cararaan iyagoo ka baxsanaya maskaani laakiin waa ay awoodi waayeen maskani weyn inay ka baxsadaan kaasoo si degdega kooxdani ugu qabtay meelgeesa balsewaalayaablyaro intaanan la cunin hilibkoodii dhulkii waxa uu bilaabay si xooga inuu u gariiro taasoo keentay maskii weynaa inuu naftiisa ula soo baxsado waxaana markiiba daaha laga qaadayaa masi aad u weyn inuu ka soo baxay biyaha isagoo aad ugu guuxaya dhankii iyo kooxdaani kana yaabiya muuqaalkiisa qof walbaba biyihii ayuuna dib ugu laabtay mudokadinma kooxdii waxa ay ku guulaysatay inay aasaan dhammaan asxaabtooda ka hor inta aysan kasoo tagin jasiiradda dhammaan bahladu waxa ay balan qaadeen inaysan weligeedii dambe u ogolaan doonin masiibadani oo kale jasiiradani inay ka dhacdo filimkana halkan ayuu ku dhammaaday